xubnasar oo ka tirsan golaha hoggaaminta beelaha Habargidir ayaa si kul uga jawaabay falkii dhowaan ay ciidanka madaxtooyada ku dejiyeen boorarkii xayaysiinta ee musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsami oo sidoo kale hoggaamiya xisbiga mucaaradka ee wadajir. Gudoomiye ku xigeenka golahaasi mudane Cabdullaahi Weeliye iyo gudoomiyaha guddiga dhaqanka Abuukar Sheekh Cismaan Abuukar Ganay ayaa sheegay in muddo loo soo dulqaadanayo falalka ciidanka ammaanka ay kula kacaan hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isla mar ahaantaasina dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwo soo laabtay. Waxaa la yidhi caayi labadna waa kaa wadaa colo wax kagaba tartaa la yidhi masawir la jaajaaxay wuxuu ku ridhayaa ma jirto, laakiin wuxuu ku tusayaa colaadda aada qabtid. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhacay wax aan taageerin amniga, wax aan taageerin doorashada soo socota dhib ku ah ayaa dhacay. Waxaan leenahay ha la taageero doorashada si amniga u dhici lahayd. Waxay ku imaan kartaa in la isxaq dhowro tabeelle laga muday isbahaysiga masaajidka isbahaysiga hortiisa, halkaasuu ku soo bandhigayay masharaxnimadiisa, ayaa si ula kaca waxa u jijibshay ilaalada madaxtooyada ciidan ka mid a ayaa jijibshay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin ciid kugu rogay wuxuu kuu qabo ku tusa, laakiin wax kaama dhigin. War musharax madaxweyne sawirkiisa meel suran, musharax madaxweyne sawirkiisa meel suran, dowladda federaalka inay diidaan in amar lagu bixiyo in la jajabiyo maxaa kalifaya. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble, imaamka guud ee beesha Habargidir, waxaana uu sheegay in xilli musharaxnimo lagu jiro ama xilligii ololaha doorashada ay bilaabmeen taasna ay tahay midda koowaad in lagu hayo isha in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidan oo kale isagu isku soo sharaxay boorarkiisana aysan jirin cid dhibaato u geysatay. Dhibaatada isdaba jooga ah oo ka imaanaysa dowladda Soomaaliya madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga imaanaysa mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isdaba jooga ah ayaa beeshu ka xun tahay mar walba waa soo noqonaysaa. Waa dowladdii ugu horeyday Soomaaliya, dowlado badan qor isu dhiibay, tabeelayaal badan lasoo masawiray, wax isku wareejin badanaa jirtay. Waa dowladdii u horeydo tabeelo jeexjeexda weeye. Ugu dambeyn, Maxamed Axmed Seraar oo ah xubin ka mid ah guddiga siyaasadda golaha hoggaaminta Habargidir ayaa akhriyay war saxaafadeed laga soo saaray dhacdadii ciidanka ammaanka ay ku dejiyeen boorar uu ku xayaysiisnaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Golaha hoggaaminta Habargidir taariikhdu waa 6/11/2020. Ujeeddo cambaarayn falkii lagu dejiyey tabeelaha musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Innagoo ah golaha hoggaaminta Habargidir, waxaan cambaaraynaynaa falkii ay ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ku burburiyeen tabeelihii musharax madaxweyne ahna hoggaamiyaha xisbiga wadajir mudane Abuukaate Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo qayb ka ahaa ololihiisa doorashada. Falkan xadgudubka ah ma aha kii ugu horreeyey ee ay madaxtooyada Soomaaliya kula kacdo hoggaamiyaha xisbiga wadajir oo ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsada beesha Habargidir. Golaha hoggaaminta Habargidir waxay xasuusan yihiin weerarkii gaboodfalka ahaa ee ay dowladda madaxweyne Farmaajo 17 December 2017 ku qaaday hoyga hoggaamiyaha xisbiga wadajir, xanibaadihii loo geystay safarada, iyo shirarkiisa iyo bacsiga joogtada ah ee sida gaarka ah loogu hayo musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxamed Cali Maxamed, TV Shabeelle, Muqdisho. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka
adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuu ku habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degsiimo iyo ammaan. We're no IBS Bank.